kulankan oo ah mid lagu daahfuriyay barnaamij hiddi iyo dhaqan ah oo ay soo qabanqaabeen hay-adaha kala ah Somali Refugee Aid Agency SORA iyo ururka Greater Tagabag Partnership ayaa shalay gabadhii waxaa lagu qabtay xarunta Sanlam Center oo ku taalla xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Belfield ee magaalada Cape Town. Daafurka barnaamijkan ayaa waxaa la siiyay dadka Soomaalida ku soo bandhigan dhaqanka Soomaalida iyo xirirka diinta Islaamka. Waxaa lagu casuumay Dr. Sheikh Yusuf Maxamed oo ka mid ah ragga sida weyn looga qadariyo gudaha dalka Koonfur Afrika, isla markaana ku waxbartay in mudahna ku noolaa. Waxaana mawduuca uu diiradda ku saaray arrimo la xiriira guurka, isla jaanqaadka ragga iyo dumarka, xijaabka hablaha, dirsaynta dadka wada degan, xiriirinta qaraabada, arrimaha qoyska, xirashada qamiiska iyo kuwa la mid ah. Waxaana khudbadii uu halkaa ka jeediyay Dr. Sheikh Yusuf ay noqotay mid ay aad ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii. Dadkii ajnabiga ahaa ee goobta yimid ayaa su'aalo u badan dhinacyada guurka ragga iyo haweenka iyo xorriyadda qof walba oo noolaysiisa diinta Islaamka. Waxa ay weydiiyeen Dr. Sheikh Yusuf, waxaana dhammaantood uu sheekhu ugu jawaabay mid mid iyadoo ay ku wada qanceen kasoo qaybgalayaashii iyo dadkii su'aalaha qabay intaba. Waxaa sidoo kale goobta lagu diyaariyay canjalada wacdi ah iyo kutubo badan oo sharaxaad ay kasii heli karaan dadka aanan haysan diinta Islaamka ee goobta joogay si ay uga sii faa'iideystaan macluumaad dheerna ay uga sii heli lahaayeen kuwa ay soo diyaariyeen hay-adda culimada Albayaan oo ku tabarucday agabkaasi. Marka uu soo dhammaaday barnaamijkan ayaa waxa ay noo suura gashay inaanu la kulanno guddoomiyaha hay-adda SORA Cabdiraxmaan Faarax Cusmaan, isla markaana wax ka weydiino barnaamijkani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxay ahayd maalin runtii special, maalin khaas ayaaba ahayd. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo festivalka lagu furay. Waxaana ku furnay barnaamij islaami ah oo dacwada nagu talagalay dadka muslimka ahay ee ama Soomaalida la degan inay yimaadaan oo ay dhegaystaan waxyaabaha ku saabsan arrimo kaga saabsan diinta iyo wacyigelinta. Run ahaantiina waxay noqotay mid aad iyo aad u xiiso badan, ay u jeclaadeen dadkii kasoo qaybgalanay, aad u jeclaadeen balana qaadan. Maanta laga bilaabo in dadka Soomaalida guryaha ugu booqan doonaan, isbaran doonaan, la hadli doonaan halka marka hore ay kala baqayeen. Insha Allah barnaamijyada kalena beri iyo wixii ka dambeeya saas u socdaan hadii la ilaahay. 2020 bishan ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyay hawshan, isla markaana koobab la guddoonsiiyo cid walba oo ku guuleysata tartamo hiddi iyo dhaqan ah iyo weliba ciyaar kubadda cagta oo loo qabanayo ilaa 8 kooxood oo ku jira naadi Soomaaliya. Cabdullaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.